waxaa magaalada muqdisho ku soo badanaya dhibaatada lagu qabo jaamka iyo ciriiriga wadooyinka waaweyn ee laamiyada ay maraan gaadiidka dadweynaha. Marka aad marayso laamiyada qaar sida jidka wadnaha ee ka bilowda isgooyska Tarabuunka ee mara Bakaaraha ee tagay ilaa iyo Kaaraan, wadada Soddonka iyo wadada Buundooyinka ee marta Waabir iyo Xamar Jajab, iyo sidoo kale jidadka qaar ee Xamarweyne iyo kuwo kaleba, waxaad dareemaysaa mashquulka wadooyinka iyo dhibaatada ay ku qabaan wadayaasha gaadiidka dadweynaha. waxaana dhibaatada ugu daran ee wadooyinkaasi jaamka ama mashquulka ka dhiga ay ku sheegayaan gaadiidleyda qaar inay tahay gawaarida xamuulka ee kasoo baxa dekedda Muqdisho. Gaadiidleyda qaar ayaa ka sheekeynaya dhibaatada ay ku qabaan gawaarida xamuulka iyo jaamka mashquulka faraha badan, taasi oo muddo saacadaha ku qaadata inay jidadka maraan. walaal wallaahi dhib aada u badan baan ku qabnaa. baabuurta waaweyn inay habeenkii shaqaystaan ayaa loo baahnaa. waxay ku soo fasaxaan duhuradii iyo wadooyinka bay jaam ka dhigayaan. marka bajaajada iyo baabuurta waaweyn dhib weyn ba isu qabaan. ayagana dhibay ku qabaan, annagana dhibaa ku qabnaa. marka in nidaam loo sameeyo, annagana nidaam baabuurta waaweyn inay nidaam loo sameeyo rabnaa. wadadan Tarbuunka, wadadan Digfeer, haddii la kuuna wadadan Bakaaraha, ilaa wadooyin badan baa dhib ku qabnaa oo jaam ah. waxaan odsanaynaa in ay nidaam loo sameeyo ay ayagana labada bajaajka iyo baabuurtan dhib ay suuqaan oo nidaam loo sameeyo. marka wadadii Moodalcadi waxaa laga yaabaa baabuurka tenor sido inuu kugu soo noqdo. xaafadihii laga leexanayo qaarkoodna waa xireen, qaar jagboonti ay ka rusubiyeen, meelaan maralaanahay. annaga dhib ku qabnaa, 2000 shilin ayaa qof ku qaadnaa Tarbuun iyo Taax. 2018 hadaa qaado waxaan 3-6 kun inaan noqon kartaa. saac baan wado waxaan ku qabnaa dhul aad u ballaaran, burbura ka muuqdo, ma kori karna Dalcadi. annaga waan ugu istaagaa, bajaaj aan noo dheeri ah, jagboonti aan noo dheeri ah. waxaan u baahanahay in dowladda federaalka inay wax ka qabato wadadan burburkeysa aadka. iyadoo maamulka gobolka amar hore uu ka soo saaray in gawaarida xamuulka ay kasoo baxa dekedda Muqdisho xilliyada habeenkii oo keliya loo ogol yahay inay maraan wadooyinka, ayay gaadiidleyda qaar waxay kuu sheegayaan in amarkaasi weli uusan dhaqan gelin. wallaahi hadda waa isku yaacay naqata arrinta. marka ebel waa jiri jirta saas, laakiin hadda ma jirto. nin kasta amarkiisa ayaa meesha ka socda. waxaan isdhiilayn marka amarkaas meesha ka socda awgeed in macnaha baabuurtaas waaweyn habeenkii oo noola soo daayo maalintan nagala xiro oo sidii ebel noo ahayd oo nagala dhigo. isgoos kasta hadda baabuur weynaa soo galaayo, hal saac iyo bar 2 saac qof dhaawac ayaa la wadaa, waxba kasta ayaa dhacaayo. ilaahay kuma darnaado, meesha ayay xirayaan. marka haa codsan lahayn oo dowladda ka codsan lahayn inay macnaha naga qabtaan baabuurta waaweyn ee habeenka la soo dayaan. marka waxaan odsanaynaa in ay nidaam loo sameeyo ay ayagana labada bajaajka iyo baabuurtan dhib ay suuqaan oo nidaam loo sameeyo. halkani waa isgooyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah isgoysyada ugu shixnada ama ugu mashquulka badan marka ay timaado gawaarida waaweynka ee ka soo baxa dekedda Muqdisho ee doonaya inay maraan jidka wadnaha ee sii mara isgooyska Bakaaraha iyo sidoo kaleto isgooyska Hoolaag ee magaalada Muqdisho. waxaana inta badan sabab u ah gawaarida waaweyn oo goortii horeysay iyagu laga maamulo inay xilliyada maalintii ah ay maraan qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo dad badanna ay aad ugu dhiban yihiin. sidoo kaletana gawaarida gaarka loo leeyahay iyo kuwa BL-ka dadweynaha qaada inta badanna ay ku dhiban yihiin. onkod aadan, Shabeelle TV, Muqdisho.